mas'uuliyiinteeda cadda kula xiriiray dadka iga sareeya sida markaasi door bidahaya inuu haysto dad fara badan oo macnaha maxay isaga ku xiran qofkaasi sheegayna in meesha macnaha maxay isaga uu cadda mar kale dib u kicin karo oo dib habeen u qusmeynayo mas'uulka sareeya cadda ay ula hadlay. salaam ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa salaamatiin idilkiinba meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta soomaalida norway ee somnor oo kaashanaysa warbaahinta gunta ee togxirar. Daawadayaal, warbaahinta soomaalida norway waxa ay idinku foogan tahay ama ay idin diyaarinaysaa sidii ay idinku soo qaadi lahayd barnaamijyada kala gaarka ah ee ka dhaca dalka norway siibaa kuwa soomaalida khuseeya. Hadday tahay dhibane la caawinayo, hadday tahay guuleyste la dhiiri gelinayo, hadday tahay ruux jicisan oo doonaya in la kaabo. Suugaanta ayaa soomaalida u ah laf dhabar. Waxaanu doonaynaa inaanu barnaamijiyo isdaba jooga aanu idinka diyaarino suugaanta soomaalida, taasoo aanu wareysiyo isdaba jooga idinka soo qaadi doono suugaan yahanada sida abwaaniinta iyo fanaaniinta. Haddaba maanta barnaamijkeennu uu ka duwan yahay intaa aan idiin soo sheegay. Walow dadka isku shaqada ahi uu ka dhaxeeyo tartan iyo challenge, haddana waa dadka dad isugu xiga. Waxaa dadkaa ka mid a saxaafadda soomaalida ama saxaafadda caalamka. Maanta waxaanu xafiiskiisa nagu marti qaaday wariye Cabdifataax Maxamed Aadam oo ku magac dheer midnimo oo ka hawlgala Radio Voice of Oslo. Radio Voice of Oslo qaybtiisa afka soomaaliga. Cabdifataax, waxa uu barnaamijkan uu baahiyaa ama ay idaacaddu baahisaa maalin wal oo axad ah habeenimada isniintu soo geliso 9 habeenimo ilaa 12-ka adigoo ka booqan doona FM-ta 99.3. haddaba bal maanta waxaan doonayaa inaan Cabdifataax wareysigeygan ku qaadaa dhigo radiogiisa sida uu shaqeeyo, sida uu baahiyo, goortii la aasaasay, ciddii aasaastay, iyo sida uu howlmaamadkiisa u qabto. Cabdifataax, waxba yaanan hadal idinku daalin, hareerteeda ayuu fadhiyaa, wareysigii baanan gudageli doonaa. Cabdifataax, bal marka ugu horreysa kusoo dhawow wareysiga warbaahinta soomaalida norway ee somnor. Maxsan. Cabdifataax, ee kolley maanta xafiiskaaga digu marka daqaa maxaa stuudiyahaaga digu marti qaaday. Aad iyo aad. Horta waad ku mahadsan tahay. Walow uu challenge iyo tartan inaga dhexeeyo, haddana dadka dad isugu xiga ayaan saxaafadda nahay maadaama saxaafad aynu nahay. Aad iyo aad. Marka waa loo baahan yahay inaynu wararkeen iyo wareysyada aynu intaynu dadkaba ka bilaabnayn inagu iska hor bilownaba. Aad iyo aad. Waan ku faraxsanahay. Waxaan doonayay maanta bal wareysigeennu meelo badan baynu waajihi doonaa oo ah dee barnaamij aynu ka diyaarino studiyahaaga iyo radio Voice of Oslo oo adigu aad howlwadeen ka tahay qaybta afka soomaaliga. Laakiin bal intaynaan taagin, waxaa jirtay arrin aad Facebook-ga soo dhigtay oo cabasho ahayd shalayoo dad badani ay falcelin ka sameeyeen. Aad iyo aad. Arrintu maxay khusaysay? Horta waa qusalaamahayaa dhammaan bulshada kugu xiran waan salaamahayaa iyo kuwa aniga igu xiran waan salaamahayaa. Horta aad baan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay agaasimaha idaacadda Voice of Oslo. Magacaygu waxa weeye Cabdifataax Maxamed Aadam. Dadka intooda waxay yaqaanaan midnimo. Dhacdaasi waxay ku timid waa sheeko dheer weeye, laakiin haddaan kusoo koobo, horta tartan waa jiraa. Adiga hadda hor fadhiya taa tartan waa naga dhexeeya ganacsiyaasha Soomaaliyeed iyo dadka ganacsigaan waxba ka dhexeeyo. Siyaasiyiinta jaranjar ka dhexeeyo, tartan baa ka dhexeeyo. Marka xataa kooxaha kubadda ciyaaraya tartan baa ka dhexeeyo. Sanadkaasi seasonkaas qofkii kooxdii qaadi lahayd ayaa kooxda ugu dhibcaha badan ayaa markaasi guuleysata. Halka kaalinta hoosena iyada lata dhibca tahay kooxaasi ay laabanayso. Marka tartanku wuxuu sur uha ahaado haddaan kusoo koobo, waxaa jirtay saddex arrimood oo magaalada Oslo macnaha barbar ordahayta kuwaad waxay ahayd
إن ضد قاره كوفا كرين إن إذا عدن بل من دم لغته رمقص إلى لوريجو هذيك ها هي تعال مصعر صانين وحنا هيدا عدن أسوه الكمي ومدة لبيت وصل الجوجو صارت كان لبيت وصل بعينها صار في الهيو بشا سبتمبر ليها تكيدي لبوق من سلاك على فوري مركا كل تونكي السنة يا حد الحين مركا إذا عاد أنت سأن جو يعني كا وعم بريمة جبنا أسبوعي ما قري مقال آه وعن مهي ضد فرضنا حتى صوف الاستي ومضحة وزير حلبانة ضد شعبة عروض هوي الله يغاتي أبيال عروض الله يغاتي ضد إذا سياسة شغل دوني كوسة أفريد وغاتي وكرسي مرتد وهي وريال بن بصوح هذري كنت وريال صوح هذري مركا ضد كل إذا سياسة سمينا هي وضد إيه ولفتو عن مهي هالك صوف مري marka dadku waa dad bal dadka daawadayaasha u sifee waa ruuxa aad ka cabanaysaa muxuu yahay aan warbaahinta aad ka cabanaysaa sadar muqdisho su'aal ka dhan dadku magaalada Norway wadanka Norway degan dadka wadanka Norway degan aad bay u ogyihiin qofku yahay marka in macna hadda aan qaada dhigno oo aan sheegno muhiim waxa laakiin waxa muhiim ah kaliya oo aan fokus saarin waxa weey kaliya qofkaasi laba arimood ayuu sameeyay in macnaha suurintii dadka oo la xiriiray dadkan iga sareeyo asigoo maqaasi door bidahaya in uu heesto dad fara badan oo macna maxay isaga ku xiran qofkaasi sheegayna in maasha macna maxay isaga uu dadka markii la dib u kicin karo oo diwaabeen uu qismeenayo marka ruux la hadlay waa masuulka sare masuulka sare dadka uu la hadlay ha marka jawaabtiisu waxay ahayd nin 21 sano kan joogay oo iyo salaad kale oo xeed oo meel kale dheerada oo meel kale aan ku qaatay isla inta halkaan ah oo wax diyaarin ah aan ku jiray dhinaca farsamada aan ku jiray oo aan barnayay marka ninki wuxuu ku yiri arintaas ma soconayso marka sidaad u muuqashay waa sax weeye marka hadiga mas'uulka kula soo hadlo kuu sheegay ee sheegay aniga oo ugu yiri arintaas jirta ka war waxaan ku yiri maqaariga Oslo magaalada Oslo deganahay tartan badan baa ka jiro oo weliba aniga Soomaaliyeen ah marka taas ayaa markii waxaan maxay asigu wuxuu ugu jiray meeshan adiga ayaa gudoomiye ka adiga sheefka meesha Soomaaliya qabilsan cid ka qaadis ma lahan qoray soo taas taas bay ahayd mid talo aad qofkaas uu ku fashil maxay ahayd isku day yaani labada guryaha guryaha markii laga gaabka laga gala daaqad la qaban galo marka waxaan u arkay marka qof taaqad soo galno asag yahay marka haduu iimaan lahaa qofkaas uu dhilaaniyo wada shaqeyno de markii hore waxaad ugu tiri hore u soconaya oo meel halkaan macna maxay ahayd jaranj badan ma jiro meel jaranj badan sanaya markii qofkaasi asiga la tii shakhsiyad uu hore u socday maanta wax soo celinaya waan dareemi karaa aniga halkii markaaga shaqayn jiray ruuxan imi ka shaqay ha okay markaa aan ku shaqayn jiray sidii dad ku shaqayay barnaamij badan oo maqal muqaal buu ahayna hadii loo baahdo waxaan karna laakiin hadda muhiimno ma aha waxa muhiimno aan kaliin inaan macna maxay ahayd dadka aan qancinno annaga idaacada voice of oslo sida u furnay sida u shaqeyso iyo dadkii idaacada soo maray sida yihiin la ka hadlo waxa weeye hadalku ku daalin marxaladda saddexaad oo mar waxay ahayd markaan arinta soo gashay halkaasii dad dunba farcilan kasbeeyay dad dunba ay soo wacay gudaha iyo dalkaba macnaha dibadda iyo dalkaba dad dunba ay soo wacay kuwa qofkaasi shakhsiyaasi ka cabanahaye oo cabasho laftooda sheegay oo laakiin ku dhiiran waa inay iyaga la hadlaan ama hadlaanba sida aan u hadlayo ku dhiiran waaye iyo dad iyagu u arkayba qofkaasi asiga yahay qof faraha maxay ahayd saxaafadda kale iyo dadka meelada saxaafaddu ku jirayo warbaahinta faraha badan dadka kala duwan ee qaaradaha kala duwan ku jira ee dhinaca saxaafadda ayuu doonayaa kale inuu qabuuriyo taana ma suugur waxa weeye qof walba irsaaqad jiraa baa qoray marka taas ma ku tarjiray tiina u socon weysay marka dadba la hadlay qofku de hadba kaarka uu ciyaaro baanana la ciyaarina agaasi waxa jeetay in uu la hadlay gudoomiyaha ama ninka maamulaha voice of oslo manager-kaaga ama gudoomiyaha maxay tahay khilaafka adiga iyo shakhsigan idinka dhexeeya halka ka bilaabay khilaafkiinu waxa ugu weyn horta koow waxa way kaamirada horta halalteeda ayaa ka bilaabtay markii aan arkay aniga horta shakhsiyadii qof aad ku aqaanan ahay saxaafadda ka soo koob muddo istaqaanay aniga labadan shakhsiyadeena oo saxaafadda korba istaqaanay markii aad bilaabato kareer noqotaan kugu xirmay oo aan aqsin jiray oo waan TV qarmiid u shaqayn jiray warbixinada ugu fiican meesha ka soo xulin jiray qasay ahad wadiga wareysa kullay markii dambana oo aad baga samur furtay
oo aan aragnay macnaheedu waxqabadkaaga haba u dambaysay gabadhii soomaaliyeed ee ilmaha ee cunsuriyeeyey magaaladii elverum oo u tagtay oo wareysatay markaan arkay markaan arkay adigoo wareystay aadan loo shaday oo kamid ah ubad ugu waaweyn idaacadda boys oo sadhisay ama furay kamid ah markaan arkay maxay ahayd dhaqdhaqaaq fara badan oo sameysay gudahan magaalada oslo ayaa waxaan door biday inaan markaasi aan kusoo waco oo kula soo xiriiro oo aan dhaho barnaamijyadaada way fiican yihiin hor u soco haddii caawin ay tahay maqlay muuqaalna diyaar baan kula ahay sababto ah shaksiyadeeda anay shaksiyadeeda aftax midnimo haddaan kuu sheegayaa haddii idaacad shiinaha laga furo waan tegaya waan ka shaqeynayaa haddii laga furo maxay ahayd galbeedka soomaaliya ama bariga waqooyi laga furona marti kami ihi waan ka shaqeynayaa sababto ah anigoo soomaaliya baan ka shaqeynayaa saxaafadan waxaan usoo galay dadkeygana warbixinada jira aan gaarsiiyo marka taasi marka taas weye talabaad waxaweye aan ku daray waxaway markii aan warbixinadaas u arkay isaga qofkaasi uu arkay inaan somnor aan runtii aan xooga saaray oo aan warbixinada dirayo dadanba wuxuu ku yiri ninkaas wuu idhibay maxanad kale iyo manabaheed saxaafad kale iyo arrimo kale buu manaha soo saarahayaa isaga tiisa waa stabil waaye wuu degan yahay isaga idaacaddiisa waxa waa idaacad aan gurun waaye laakiin dadka fara badan oo gararrabtaa sidoo halku yiri wey dee wata aan ku sheegay lagu sheegay dad badan oo manabaheed gararrabtaa oo idaac oo kaamirooyin wata iyo ayuuna soo caanbixiyo maadaama si idaacaddiisa xafiis uu degan yahay oo meel local ah oo xafiisa uu leeyahay marka aniguna dee meel aan marti kahay ma lahan qof walbaan la shaqeynahayaa qof maanta iyo xadiida kaloo dhihi karaa midnimo halkaas ushaqeeya midnimo halkaas ushaqeeya dhihi karta ma jirto sababtoo ah magac soomaaliyeed midnimaa wataa waxaan aaminsanahay magaalo kastaiyo tuulo kasta inaan marti kaheen ayaan aaminsanahay macnaha siyaasad shukuma jiraanaya mana laga yaaba inaan siyaasad galo laakiin dhinaca arrimaha bulshada xagga saxaafadda ayaan xoogga saaraya intii dee ilaahay uu idmo insha allah adiga ma kula soo xiriiray intii aanu la hadlin guddoomiyahaaga may sababtoo ah ma soo xiriirina sababtoo ah horaaba loo yiri manaa maxay ahayd qof yani dagaalkaaga rababa boodkaaga ayuu qoryaha gurtaa marka waana saarnay dhowr jeer laakiin ilama usan hadlin manaa wax falcelin oo anaa hataa ima salaamin xataa haddii u imaan lahaa aniga shaksiyadeed u imaan lahaa u dhihi lahaa warniyahow aawa hadalna oo saxaafadan soo kortay maxay haduu dhilaana gacan furbaan kusoo dhaweyn lahaa waan la hadli lahaa wixii jira soomaalinimada baa ka weyn wax walbo wax walbaan waxay gala weyn soomaalinimada marka taasaan qiimeyn lahaa aniga hadduu ila hadli lahaa tiina muusa sameynin oo manaa ila muusan hadlin maadaama dhowr jeer arkay xataa habeenkaasi uu wacaye galabkeeda meel kafe ayaan ka wada cabeyn meel baan wada joognay oo ilaa laba mitr buu ii jiray oo laba talaaba buu ii jiray ila muusan hadlin markii uu baxay shaksigaasi tobankii fiidna markuu baxay ayaa waxa la soo wacay kow iyo tobankii iyo shan iyo labaatan daqiiqo ilaa soo wacay markii aan laba daqiiq la hadlay oo aan arrintii aan la yaabay oo aan meel aan ka qabtay garan waayey ayaan waxaan sameeyey qeybta facebook brivateka ayaan konton qofood oo asxaabta kamid ah ayaa warbixinta u diray oo aan ku yiri waxaas baa soo kordhaya bal ka warama marka waxaa marka raacday maalinta ku xigtayba warkiiba suuqay ka helen iyana cabdifataax arrintan kolle challenge iyo tartan baa ka dhexeeya saxaafadda sidaan hore sila qiray aad iyo aad oo labadeena ba xitaa dee saxaafa waxaa naga dhexeeya challenge haddana waxaan ogeyn inuu dadkaas ugu xigno oo saxaafi wal oo soomaaliyeed inuu dadka kale ka xigo oo dee waa dad isku guruga aad iyo aad koox haddii arrintan imaka la sheegay aad tidi manajerkaygii ayaa loo tegay oo arrintii shaqadayda lagala hadlay in dabadda layga dhigo haddii arrintaasi aada ku weydo shaqada falcelin noocee ama jawaabtaada noocee noqonaysa laba mid bay noqon lahayd in macnaha markii hore baa aniga lafteeda idaacada kale aan soo shaqeeyey tv kale aan soo shaqeeyey idaacadda aan soo shaqeeyeyna ilaa hadda way jirtaa waxaan aaminsanahay aniga idaacad laga shaqeynaa la weyneyn oo qofku hore u soconahayo waana adaatan kuu shegay hadii idaacad laga furo shiinaha ay soomaali leedahay iyo haddii galbeedka soomaaliya laga furo labada baa ka shaqeyn kara aniga taasi taas weye marka talaabada waxaan sameyn lahaa kolleyd wadankan nidaam system baa jira nidaam system baa jira systemka nidaamkaas inaan maro oo markaasi qofka sharci aan ku kala baxno ayay noqon lahayd sharcigaasna kolley wado dheer baa loo mari lahaa wadaasna diyaar baan u ahaa aniga inaan maro haddii bal arrintaa hordhacaa aan
adiga ka timid bartaada Facebook dhigtay aan halkaa aan kaga soo gudbo.